maalin wanaagsan saaxiibtayda soo dhawaada. Waa walaalkiina injineer Amiin. Casharkeenaan sii wadan doonaa hadhuu ila kara noqdo insha allah. Maanta softwarekan ayaan ku wadaa, softwarekan ayaan ku sharxi doonaa faa'iidadu leeyahay. Softwarekan badanaa haddaad tahay dadka haweenka dhafro ama taleefanka ku daaho, taleefanka daa adiga haweenka ku daahdid badanaa leerku waa iska demisaa. Leerka markaa iska demisid mugdiga ku isticmaalaysaa taleefankaaga, ama waxaad u badan tahay kabisoqaa taleefanka iftiinka zaidka ay isticmaalaysaa. Applicationkan wuxuu saacidi doonaa ama u caawin doonaa dadka oo badanaa oo dhafarta anigoo kale ah ee isticmaalayaan badanaa taleefanka haweenkii. Applicationkan wuxuu kaa saacidi doonaa taleefanka leerkiisa ayaad iska yarayn kartaa. Inta aad rabtid 198 ayaad ka dhigi kartaa leerka. Meesha ugu dambeysa waa 100, 100na waa shaashadu wax ka maari kaysid, laakiin meelaha ugu macquulsan ah indhahaagana aad ka badbaadsan kartid ayaa geyn doontaa haduu ilaa kara noqdo. Meel walba kala soo digi kartaa, sida appka Play Store-ka kala soo digi kartaa, Chrome-ka sidoo kale waa kala soo digi doontaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagtid asxaabtaada meel walba joogaan, share, comment, like waa dhankanka. Already ani waa soo dejiyey, adiguna soo degso. Markaad soo dejisid waxaa rabaa inaan kuu faa'iideeyo, rabaa inaan ku tuso haduu ilaa kara noqdo. Open ayaan leeyahay, waxyaabo qaar ayaa jiro aan raaci doono haduu ilaa kara noqdo. Inta iska akhriso appka waxaa laga yaabaa inuu yahay app oo iska fake ah oo dad qiyaanaya ama like. Marka inta akhrisid aad fahantid keliya ee agree waa dhihi kartaa, laakiin haddaa badanaa anaga wax ma akhrino, waan soconaa gadaal dambena waxaan sameynaa, waan ka shilaynaa like sadaatadiyan wax walba aan leenahay markii la qaato. Laakiin marka hore markaa wax akhrisid, kadib ayaad fahmi doontaa inuu yahay appkan legit inuu yahay iyo aan kala lahayn, appka inuu yahay app saxa ama app inuu yahay qaldan. Meeshaa ku ogaan kartaa ama meesha ka tixraaci kartaa. Okay, meelahaan isku gaada ayaa kamid tahay appka. Okay, waxaan leeyahay agree ayaan leeyahay. Agree markaan dhaho sidoo kale inta waa iska akhrin kartaa. Marka akhrisid waxyaabo qaar la raacayaa jiro, marka waxaad arki kartaa qaybtan dambe. Hadda waxyaabo aniga aan kasoo hadlayo ayuu ka sheekeyn doonaa haduu ilaa kara noqdo, qaybta ingiliishka, qaybtan qore, qaybtan hoose aan dhaha. Waxyaabihii hadda ani aan ka hadlayo ayuu ku turjumayaa, sida hindhahaaga oo like kalarka iftiinka, qaabka rabtid inaad u isticmaashid, qaabka u bedelay, sidaan ayaa rabaa inaan kula wadaago haduu ilaa kara noqdo insha allah. Open ayaan leedahay. Open markaad dhahdo hal meel ayaan sixi doonaa, halkaas meelna waa meeshaan install apps, meesha ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid waxaad aadi doontaa qaybta ugu horeysa ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid meeshaan ayaa waxaad leedahay on ayaan leedahay, markaas waxaan leeyahay allowed ayaan leeyahay. Kadib meeshaan sidoo kale onteeda ku deyneysaa, free waxaad arkeysaa, nos aan dhaho, agree aan dhaho, okay aan dhaho, intana sidoo kale aan sorry meelo kale oo ay ilaaday. Okay, meesha hadda aan rabo inaan ka hadlo meeshaan ayaan waa soo iibsa ayuu leeyahay, laakiin hadda inaan iibsado maybe taleefankii kale waa caadi waa igu shaqeynaya, laakiin taleefankan taleefan kale waa ka duwan yahay. Ababkiisa waa kastoo waad iibsanaysaa, laakiin inta kale waa caadi. Okay, hadda leerka taleefanka waa 30, meeshaan hadda waxaan leeyahay on ayaan leeyahay. Kadib sidoo kale meeshaan afteeda sideed ayaan ku deyn doonaa. Okay, waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Nagaysta markaan dhaho kalarka rabtid ayaad dooran doontaa, ama meesha rabtid ayaad weyn okay aad leedahay. Okay, markaad dhaho kalarkan waa ka dhigan kartaa, laakiin hudkan waa ka dhigan kartaa. Leerka inta waxaad leedahay waad sii yarayn kartaa, 69 ka dhigi kartaa. Kalarka rabtid waad dooran kartaa, ama mid ka rabtid ayaa ka dhigan kartaa. Jooska adeega ayaa iskale kana ugu macquulsan oo taleefanka iftiinkiisa unu yaraynaayo oo yahay mid iska macquul ah, oo ana wax walba ka akhrisan kartid, video aad ka daawan kartid. Settingkiisa sidoo kale waa intaan, waxba waxyaabo dheeri ayaa jiro aad ka arki kartid haddaa wax badan aad baartid waa fahmi kartaa. Laakiin hadda ani inta ayaan kusoo koobi doonaa, muhiimadu waa intaa keliya inaad iftiinkaa iska yareyn kartid oo taleefankaagana aad ka dhigin kartid taleefan oo mugdi ah, saa indhahaaga aad u badbaadsatid. Wax walba indhaha ayaa ka muhiimsan, indhaha hal mar haddii lagaa galana qofkeennaa laga haya ayaa dareemi karo. Marka waxaan ila talin lahaa inaad iska yareysaan iftiinkan, waaba ogahay madayn doontaan taleefanka, laakiin iska yareeya aniga hataa fast aan isku bilaabo lambaru, ana sidoo kale waan iska yareyn doonaa haduu ilaa kara noqdo insha allah. Ama appkan ayaa isticmaala doonaa insha allah haduu ilaa kara noqdo. One love adigu.